inantii ay u traabo ee nin baan ismeer xadnay wabeen kadibna wuu uureeyay uur baan u leeyay markaan ismeer sanay kadib waan ismeer sanay ismeer xadnimaha waati bir goorada ismeer xad jiray waan ismeer xadnay kadibna uur baan u leeyay odaygii halka qolkan bay la gashay qolkan dadka ba fadhiya way debal aabeynta lagu dhigay war laakiin waxa la oran karaa ninkaas waa nin aad u qalbi adag ninkaas isagoo lagu uru waxa sabab sameeyay inta ku tiray haddana odaygii inta dhalay soo horistaagay waanigoo saamiya xasan ereyga kusoo dhawaada barnaamijka sheekooyinka ZBTV barnaamijkan oo nagu talagalay inay daawadayaasha ku xidhan telefishinka ZBA ay markaas ku nastaan oo ay kaga nastaan siyaasadda iyo arrimaha kale bulshada rabiiri waadan kugu soo wareejinayaa iyo sheekada isamee sheekadan ku haya waa laba wiilay gabadh jeclaaday muddo badan meel wada degnaa aad isku jeclaa dabeytay inkii baa magaalo kale u shaqo tagay markii uu weynankii magaalada kale u shaqo tagay oo muddo maqnaa ayaa inantii aabaheed isagoon waxba weydiinin buu bixiyey dabeytay reerkii ayaa reer kale soo booqdo yimid si inanta soo arkaan dabeytay aabaheed ugu tiraa aabbaha uu yaro kula aabba reerkii kusoo doonay weeyaan inaan kaasoo hantiro maxay oo maxay waato wax isku faahfaahnaadeen ana aabba ku siiyo aabbuna iyo hooyada wax jecel deenay ilmuhu meel fiican maro haa meel dabcan dee mustaqbalkeeda qurux badan aan berri u soo baahanay dabcan dabeytay saamiye waxa dhacday in inantii ay ku tiraabo nin baan ismeer xadnay wabeen kadibna wuu uureeyay uur baan u leeyay markaan ismeer sanay kadib waan ismeer sanay ismeer xadnimaha waati bir goorada ismeer xad jiray waan ismeer xadnay kadibna uur baan u leeyay odaygii halka qolkan bay la gashay qolkan dadka ba fadhiya way debal aabeynta lagu dhigay war uu argagaxay demarii u dhiganay dadku waxaan kuu soo noqdo iska tago reerkii ku dhiniyo bal bal arrinkii waan ku degdegay aan kasoo aan dib isku noqono balad farsamaad ma aha inaad wax kale ii sheegtay bal dib isku noqono waayo inaad dib ku dhiniyo laamid ka dooro inaad madax baaskood ka dhufto inaad jasno u yeedho ninkii arrinka sameeyay waayo way garacday horta wariyaha ayaayo in dawali bixin yahay oo abahay reer buu ila damcay inuu nin isii ula damcay oo reer dhisto hay wadagooda labadiina jacayl baa naga dhexeeyay in si maxay tolay oo in abahay been baan u sheegay waxaan ku raabay ninka waan ismeer xadnay waan uurna waan u leeyay si jacaylkeena u badbaadiyo ee marka in abahay labu kala doortay inaad timaado inuu dilo weeye inaan kiidani dhalinyaro abahay u kashkash leeyay abahay qoribu haystay turu amaan u dilaya ya ama wuxuu guud ninkii u yeed haye mid saaxiibkii buu sheekuu saaxiib rag kale cawladiga mooti saaxiib hawshaas ay ugu dhacday maxaan sameeyaa wuxuu ibn axmed ku sheegay midooda qayliin inuu ku sheegan waa qaataaga dhameeyso gaariyar baan ka haysanayna qarashir bishaal baan ku shubanayna odaygii ayuu tagayna waa arday imkaan u shaqo aan ka shaqeynay shaqadii inuu ka tago shaqada imkaan ma hayo waxaan garan maayo maxaad lacag haysaan kusoo koto kuma hayaa kusoo koto ku laftigiisa loo baahan yahay kotankii balbalaadhkii ilaantii balbalaadhnayd tiyoro balbalaadhnayd waaye waa la soo raacay waa la soo raacay odaygii baa loo yimid waxa la dhahay aabo ninkii inta uu reemaadiga ayo isan sameeyo haabuul la urma jiray meeshii buu soo fadhiistoy inanta inoo soo fadhiisto odaygana waa loo yeedhay wuxuu dhihi inaad imika inantaas turtay inaan madaxa kaa tugto kala dooro waxay tiraa inantii waa fadhida waxay tiraa abay dhegayso anu wax uurin leeyay ma jiro waxa meheroon ninkaan isku hayaa ma jiro macalmeer xadin laakiin jacayl aan u qaba awgii baan u badbaadinayay inaan naasiga sugayn odaygii maarata markaa sa waxay ka dhacday reefso de inantii waxay sheegaysay baami bay sheegtay si ay u badbaadsato wiilkana jeceshay ay isku helaan wuxuudaadeero waxala waxaasoo dhan waxa loo sameeyey waxa weysaan labadeed isku helo axdi baan wada gallay ballan baan wada gallay wuxuu wax aduuna waxaan hayaa kontankaa laanka kontankaa laanka ayaan haya kontankaasi xaalkii buu la rafanayaa meherkii buu la rafanayaa yaraadkii buu la rafanayaa arooskii buu la rafanayaa maka kontanki odaygii qoriga sitee dagaalamayey ba reefas ka dhacdo intuu qoslay ura aabo bar hadee sheekadu saatay kontankaasi intiiba hadduu la rafanayo waxa loo wixii waajibaana bixinaya ode rabiiro horta sheekadani inay wax la badbaadiyo ma xuma laakiin badbaadadaas oo lama helayn siyaabo kale oo ay ku badbaadiso way helaysay laakiin markan de waxa ahayd in mar haddii macal reerkii maadeen labada reer isu famili ahayeen hadal kale oo ay samayn karaysay iyo diidmo kale reerkana iskaranayaan maysan jirin aabaheedna way ogeydee inaanay wax kale ku qancin karin waynaad soo keentaa de qofkii laakiin waa iska diiday
وحنا هنا ندي سرق النقرين برشا كاس واحد نقطة سامي إنك وحنا قاعد عندكم هاي لكن حن يوم بسمي دي ما كنا أنت كتري وحصل ما زمي أصلا كنت كم كا وقاعد عندكم هاي أيام باب كيكسا قبل قبلي وذاك نو قصلي ما دش كاس ساتي وش أحد أنا إيه صار دكتين كنت كاس ويحب هلا رفضه وحلا ويحب كنا أنا بحنا لكن وحلا وران كرا إنك سوين إن أدو قلبي عندك إنك سوقو لقول وحاس سبع سمي أنت كتري هذا هو ذيك أنت دريسو رشتين تسوق توه حركة مال أدك بيستكت هذا أدك نو ويدكت لذا ترى أباهي تي أديك أوجا بس نسمي أباهي إنه يدري لقيا أبا وده يا شو رن تقول ريا حب ويسكر هنجري مركا حتري مركا تنتو حيوك لفتي إنه تحل كيو لو مركا وسمين جري وسمين كري إنه سمي يوم ورجع الوحدة من لوا واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي متكيش سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها